دوما ان شاء الله نحدي كرنا وحن سميه هدا وحن بلا بن وقري عشر كا هدي هدو لعل قفكي قدال ربينو دي بغو نغضو انو دي بغو نغضو هدي عالي مارك فيديو ايه دازن هدو وهيلي دونتان وحن هدا مارك بنو بلا بن عشر كيني هدي اوكي من وعن فيها هنا اركان سلايدز كا يس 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 واركنا معا ما شاء الله اوكي ان شاء الله حسنا يا ايسو اركان سكريا شنغر سي قدال انا نغم مغل هدي اهربتان هنا فور اكزامبل وحي شيكتان اما عاد ويديسان وحسميسان قيب وحولي هاي chat box هنا اركيسان ان كلمة غان chat كتابو وحكو سوقر ميشا سيتو كدبسان عودك كو وفرو اما عاد فؤاش هاد هلكا انا واخرستو هدي لاي لاي اوكي ايان دويد وحن سوقا هذاني سدح بو هره سدح دي بو مركي انان دول مرنا ربنا ساو حسوستان نسيب درو محوها عشر كي فيس تو فيس كاها واتي لدي دي او شرعي لغا سوف ساري كدبنا وحي نقطي انان راد انو نظام كالي او لغسو قيلي كارو ايضو عن لسو ايمان سيستم كمركو نوودو عسوبية هاي ما نغوانا يمرو البادي معالن كورتي عقنا وحالي لكن waxaan sameyn doonaa WhatsApp groupna waxaan sameyn doonaa hadii aan leedmo wixii kale oo su'aalo laakiin waqti fiican wali waahaysanaa hadda April maanta lix waaye hadii maanta ii bari iyo adiga hadii aan webbook 4 ki mar dan birono 5 6 7 inta aan dhameyno waqti fiican wali waa u heli doonaa wali Ramadaanka oo kale iska daalan yahay waa fiican tahay in qofal guriga isagoo iska jooga aan halkaas ka sameyno revision ki waqti fiican baan u haray san rajaynayo bishan muxuu ahaa April inaan bugaagti iyo revision ku bilowno kadibna bisha shanaad revision kii aan sii wadno si imtixaankana uu bishii wuxuu ahaa lixaad buu ahaa saddexdeeda kaasna aad maaratay aad ugu diyaar garowna hadii Ilaahay yiraahdo marka buugii koowaad hadda xusuustaan buugii koowaad wuxuu ka hadlayay guud ahaan conceptiga audit iyo assurance wax la yiraahdo audit ku sidiisaba wuxuu audit baan aqaanaa laakiin xaqiijin buu ka bixiyaa xogta loo diray marka oo baarista xaqiijintaasayto waa arki doonaa wax u kala baxdaa labo waxaan rabaa inaan hubiyo in la imaqlaayo iyo in kale qof ii sheega waxaan rabaa in aan sheego waa ku maqlaa very good waay maasantaan maxamed waa ii sheegtay very good slides laakiin ustaad marka ma aragtaan miya slide-ka okay good ii kaadi marka slide-ka inaan share garayo weey هذا ما ركتها. ها ها صحيح. أوكي. أوديتكم مركا وحو بحي حقي جنتا سيتو أشورنس لي لهذا أشورنس يا سيتو مركا أي وحا جرا وأرك كرا دونا من لي لهذا reasonable assurance أو ما ركت حقي جن معقول يمد كرا limited لي لهذا assurance حقي جن أو absolute مجري سأوديتكا oo lama helo iyada ma bixiso maadaama 100kiiba 100 aysan ay wax baaristaanka aysan baareynin baaritaankan waa gali doonaa wax ay isticmaalayso ay tahay risk based audit u yahayo meelaha areaoyinka riska ay xoog saareyso ama waxyaalaha materialka ah ay xoog saareyso auditkan uu ku saleysan yahay sample uu ku saleysan yahay sample kaasna waa iyadana u tigi doonaa sida daraadeed ba marka baysan u bixin karin wax la yiraahdo xaqiijin slides ka marka saddexda hadda buug buu noo buug koowaad baa hadda noo furan
معقول ما نغنيس إن عن مدول بدول استعدنا قدام وسكن نقتين إسكية هاي عشر ردان حاسكو دي أنا ميلا بدن واكبود بودينا حدي عبلي إني أي هوب إنك إذن كنا عم بوجي هي ستان أم سلايد إسكي سموير إذن موضان وأتفعل كيسان مركب وحن سمعين دوانا إنتو با مانتا نلقار مانتا ما دام وقت بدن هذا نقلو هاي نص ساعة وحن سمعين دوانا حدي لاهي لاهي الوان سودينا ميشان قارنا هدي ألوان بو قان مركا by the end of the session حسدان أو بو قان أو كاكوان بو وانكا أوف وانا فهمي كرتان عما أكيه شعغون تي concepts كا عنا أوليد كا إي assurance بو دا باريتان دا نوعيدة يهين إيو يحقيق دا عنا حيجين تا إيهران أو تيد هدى أنسو الشيقا إيا ساسو كلايتو legal provisions كا اللحرير أوليد كا أوليد محاها جا سيدي سبب public sector haddu yahay braaf sector haddu yahay iyadana inaan arki aan faa'ad oo heli doontaan een saas oo kaleeto een scope ka internal iyo external audit kana hoga waxba iyadana buugaan ka taaban doona diyaarino internal audit ku buug gooni ah uu leeyahay haddu buug 7 ka laakiin wax yar baan ka bilaabayna hadii aad leedahay saas oo kaleeto iyadana waxa een aan wax ka buugaan wax ka taaban doona laakiin buugaagta ku xigta oo aad si dhex geli doona waxyaalaha mabaadii da audit planning ka iyo risk assessment ka la wax walba audit ku wax horeeyo planning weeye wax in la plan gareeyo shaqada la qabanayo plan buu ku socdaa work book 1 key marka waa kana audit frameworks bali hada frameworks ki uu ka hadlayaa waxyaalihii ma taqaana audit ka bilow u aha assurance gehday aan ka hadlayo marka xaqiijinta ay maxay tahay marka assurance bay buurta su'aashaas uu ku bilaabay assurance in la fahmo way auditka markii waxa ugu weyn auditka ka soo baxa ama macnaha ugu weyn auditka laga leeyahay waxa waa dadkii akhrisanay riboradaasayto wuxuu siinayaa xaqiijin buu siinayaa xaqiijintaasayto oo ah inay ku kalsoonaadaan muxuu ahaayay xogtii riboorkaas ku yaalay oo auditka intuu ka soo fiiriyay ka soo shaqeeyay kadib ma uleeyahay xogti sidaan aan arkaa waana wax weyn oo lacag badan lagu bixiyo an audit assurance go marka wuxuu ku meermeelaysta ama uu yahay baali dhimaadiisa macnaha waa ideada that the good quality information enhances people's confidence in organization markii lagu siiyo xog fiican aad ka heshid auditki ama xogti waxay meeshii la baaray ama baaris report ka akhrisanaysay wuxuu ku siinayaa kalsooni aad ku kalsoonaatid su'aal hadda adiga aad maaratay shirkad wax ku leedahay shirkadaas la baaro oo auditki uu report soo saaro waa ku maaratay iyo markii dadka maamulay markii report ku soo saaran ay ku yidhaahdaan waa sidaas waa kala aaminaad badan tahay example marka wuxuu ku siinayaa kalsooni kor loo qaaday heightened confidence-ga waxa weeye kalsooni sare waxay encourage gareysaa dadki inay invest gareysaan shirkadii taasoo hadii la investment aad ku sameysid ku kalsoonaatidna iyadana waxay sii kordhinaysaa wider economic development dhaqaalihiiba sii kordhaya sidoo kale haddana major assurance failures haddii haddana intay xumaadaan xaqiijintii mar markay fiicnaadaanna waxa dhaqaalihii sii fiicnaanaya wixii waa la sii adkeynayaa haddii laakiin uu assurance-igu xumaadana wuxuu ku yeelanayaa negative effect uu ku yeelanayaa investors-ki markii lagu yiraahdo auditkii shirkadaasi ma fiicna ama riboorkeeda uusan ku siinaynin wax fiican ka bixinaynin waa ka cararaysaa waxaa leedahay meeshan waxba ku darsan maayo hadhowna waxaa laga yaabaa inuu dumo economic-gii dhan iyo dhaqaalihii exercise-yadan kama shaqayn doono oo waan ka gudbi doonaa buugaag buug idin ku yaallaa 1.1 idinkaa marka fiirinaya exercise-kan oo kale wuxuu ka hadlayaa maxay tahay factors-ka oo saameyn kara level of assurance-ga assurance fiican inaa heshid iyo mid limited inaa heshid maxaa saameyn kara weyn marka iyaduna exercise taas fiiriya assurance engagement marka audit ku siisa waxaa la iska yiraahdaa assurance engagement engagementigu waxa weeye howlgelintan waxa waaye marka aad shirkad qaadanaysid waxaa la yiraahdaa waxaan kaaga baahanahay inaad audit ii samaysid inaad tiraahdid iyo inaad tiraahdid assurance engagement engagement waxa weeye waa heshiis oo shaqo gal assurance-na waxa waaye waa heshiiskaas oo ku saabsan inaad xaqiijinaysiisaan marka typically
assurance engagement ugu waxa lay waxay provide gareysa ama ay ku seenaysa improved or additional information kii hore u haysay adigu soo akhristay oo maamulka soo saareen bay waxay ka seenaysa mid ka sii fiican oo ka improve gareysan ama additional information oo hore aan u haysan oo maamulku u soo gaarin een maxay sameeyneysa marka waxay sameeyneysa een inay kor u qaado iyadana confidence-ga stakeholder confidence-ga dadka markaas oo een riboradaasi ta danaynaya kalsoonida ay ku qabaan organization-kaasi saaso kale iyaduna qofkii maamulka ahana waxay ka caawineysaa inuu hadhow better decisions u sameeyo ama go'aamo fiican uu qaato maxay yeelay wixii uu soo saaray waa laga fiiriyay boardka ka fiiriyay kalsoonidu ka sii qaadaya hadii markaas ay too reasonable assurance uu ka helo okay en waxa ka soconayna iyadana waxa la yiri assurance-ga marka laga hadlaayo waxa la yiri saddex qaybood ba isu yimaada saddex qaybood maartay bay saameysa ama hawsha shaqo kale saddexda maxayn the responsible party su'aalahan oo kale marka su'aalaha multiple choice-ka ah bay waxyaalaha kale bay ka iman karaan oo fact-iga waxyaalaha oo xaqiiqada casharka testi gareynahay inaad fahantay wuxuu ku dhigi karaa maxay yihiin responsible parties-ka mid buu kusoo darayaa mid buu ka reebayaa markaan revision-ka gaarno waa su'aalahooda marka fiirin doona hadii yahay marka saddexdaana garanaysid way responsible party-ga oo ah muxuu ahaa dadka maamulaya hawshaasayta ama iskale owneriski managementigi oo hawsha wadayay saasoo kale the user riskina dadkii isticmaalayay reportkaasayto oo shareholder riski ama general public hadday tahay dowladda waxeeda iyo practitionerku waa marka auditorka wey qolada shaqada qabanaysa xaqiijinta bixinaysa baa la yidhaahdaa su'aashaan koowaad waxayna leedahay marta kala taqaanaa difference between external audit and external audit marka waxay u gudbaysaa buugii qaybtii external audit kii internal audit kii bay hadda saan filayo marka ay hordhac wey su'aashaanayto maxaa kala taqaanaa marka external audit iyo internal audit waa kala haddaan general sharaxno external audit waa qolo banaanka ka sida hadii public sector ay tahay xafiiska hantu dhow ka guud kuwa kalena internal auditkii waxa weeye wasaaraddii iyo bay ka tirsan yihiin meesha muxuu ahaa oo public private sector kana waxa weeye internal audit iyaguna way leeyihiin shirkadii bay ku dhex jiraan external auditkuna waa sanadlaha lawyerta inay ka bixiyaan reboor madax banaan kuwan lafirkooda internal auditku waa inay madax banaanadaan oo haddii shaqada ay qabanayaan aysan u madax banaanayn ama aysan si kalsooni leh aysan bixin karin reboorkoodii macno ma yeelanaya hadhowti meelo badan baan ku aragnay internal auditkii oo managementkii shirkada uu reboor garaynaya badanaa marka dhaqanka fiican lagu yaqaan internal auditku waxa weeye wuxuu u reboor gareeyaa audit committee shirkadaha private-ku waaweyn casharka soo qaadanayna waxa kusoo qaadanay dhowr shirkadood boardka weyn oo isku jira directors-ka isku jira board of directors-ka waxa isku jira waataan executive iyo non-executive non-executive-ku shaqo kuma leh operation-ka shirkada marka waxay sameeyaan waa dad meelo kale ka shaqeeya oo sanadkii lagula heshiiyo kaliya inay boardka shaqadu wadwa keliya ay ku dhex jiraan iyagaana badan iyagaa waxa laga dhex sameeyaa marka audit committee internal audit marka toos iyagay u reboor gareeyaan qolada shirkada wada ama executive-ka uma reboor gareeyaan okay waa ka soconaynaa external auditkii marka la sharaxayo ama haddi su'aalaha multiple choice aad ku arkid ana fahamka uu leeyahay auditkii fadhiya dadkaasoo noqday dadkaasaan iska xiray okay okay waxaan filayaa wali inaad arkaysaan slide key external auditku marka la sharaxayo ayaa waxa la yidhaahdaa waa systematic process yeah waa process habraac oo system leh oo raaco kaanu yahay marka obtaining oo lagu soo helayo kadibna si objectively ah loo qiimeynayo objectively waxa waaye
فاكتسكي وحي كوريا اللي يابونتي كليا بعد استعمالي ساعة information storing تيسي قيمين تيدي او مدح بنان محال قيمين يامرك accounts or financial records وحو إليه هاي انترنت كاقوا بوروي هذي ايضا مغلين وكالاتو مسج يسو درا اما او حسي كنغضان موغال كايو انت ان كبر برامين هو شانيتو اوكي واح مسج اللي يسو دري مجرته ومركا وكسو عنا يا وحن فليا مدخيسان اوكي وكن راضي ان اكسان اودي تكي مركا رساسوي وقيمين ايا سي مدح بنان وانفورميشن اسو هليا financial records كح organization اسك ليا organization كاو نغن كرا برايبت ونغن كرا public sector okay and the external auditor marka qofka sameeyay hawshaanid waa professionally qualified person kulligi waa taqaanan qof maartay soo maray training formula oo laga soo jigeeray imtixaanaad soo baasay oo muddo soo shaqeynayay oo maartay qualification kaas working outside the organization in question marka xusaynaya waa ka madax banaan yahay shaqadiisa oo meel kale oo ka shaqeeya shirkad madax banaan kid u yimaada shaqadii kale uu qabtaa sawu raaciya marka specific in accordance with the specific laws and rules sidii sabab audit wuxuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo hab raaci kale oo dagsan hadii aad tahay shirkad macnaha hadda aad auditor private adduunku wuxuu isla qaatay IFRS International Financial Reporting Standard buu wax ku qiimeeyaa kaasuu raaciya audit kana wuxuu sameynayaa international auditing standard ai international standard of auditing isa ISO in kaas uu wax ku fiiriyaa accounting in aas weeye wuxuu kala raaciyaa hay'adii accounting policy and procedures ee raacsanaa for example had depreciation ko kale to labada shuruuc meesh kuma qoray wuxuu u daayay shirkada inay straight line iyo ama reducing balance qaadato iyadoo taas ku fiirinaya hayaal badan oo kale waxa jira accounting policy and procedures ku yaalla saaso kale dawladda marka dhinaceed marka fiirisay dawladdu hadda adduunku waxay u socotaa xafiisada hantida dhulka kale to inay qaataan shuruucdan into size ay soo saarto oo leeyahay e-size international standards of supreme audit institutions iyaga raacan laakiin haddana mar walba haddii wadanku sharci gooni ah uu leeyahay sharci gooni ah baad mar walba baa ka horeeya kan international ka laakiin waxa loo socdaa badanaa sharciga noocaas maxaa audit loogu baahan yahay audit waxa loogu baahan yahay waxa jira dad stakeholders ah oo u baahan in wixii accounts-ki iyo xogta la soo saaray laga fiiriyo saasoo kaleeto shareholders-ki waxay uga baahan yihiin inay xaqiijin ka helaan wixii soo saareen dhe waxaana soo saaray an furka tusaalaha ka soo haday profit-ki sanadka intaan soo saaray qofka xaqiijiya u baahan tahay ilaa banaanka ka joogta shareholder baad tahay gacanta kulama jirta shaqadii public sector-ka marka iyadana fiirisid in the general public waxay raadinayaan in laga fiiriyo cashuurta laga qaaday intii loogu talagalay loo ay dawladdu ugu fulinaysay internal audit kibaar marka iyadana hadda uu wareegayaa internal audit ku isaguna saaso kale ugu an independent internal audit ku dadba waxay aaminsan yihiin inuu independent ahayn laakiin waa inuu ahaadaa independent marka isaguna wuxuu sameynayaa independent objective assurance saaso kale madax banaan inta waa iska mid bay ka yihiin xaqiijin madax banaan oo objective ah and consulting activity ama shaqo la talin ah taasoo loogu talagalay inay add value inay maaratay mar add value wax walba oo fiican marka la sameeyo value buu ku darayaa marka iyagana inay value ku daraan and improve an organization's operations muhiimadda waxa waa iyagu gudaha ay ku dhex jiraan waxay rabaan inay wax walba badana internal control key qaabkii loo qoray inay sidii u socdaan bay fiirinayaan inaan soo gaarin internal external audit inta sanaynaan recommendation badan bayna ka baxshaan iyagu marka reportkooda opinion ma baxshaan waxay baxshaan recommendations robbixin ay u gudbinayaan audit committee-ga iyadana saaso kale waxa la yidhi waxay caawisaa it helps the
organization hoş inu garo objectives kisi jedo igu tagna bay taawsa ye se wa awana isa by bringing systematic sidiyo kale audit ku saas ku laha and disciplined approach to evaluate and improve the effectiveness of risk management control waxaan helayaa fariimo ah halkaan isoo qormiya in wifi ga ama internet keyga oo daciif yahay ulaye kamerada ulays badan bay ka haysta iska dami marka hadda kamerada waxa xiraya kamerada waxa xiraya raale hada si internet ku noogu maartay noogu feenaado adoo noo kusoo noqonaya ama ma qadiyalin okay en waxaan filayaa codka in la maqlayo bal iso quraan codkuma la maqlaya kamerada hadaan xiray oo clear very good mahmud maasiri okay aan ku noqonaya slideskeygi slideski hadaan ku noqday internal auditkan waa ka gudbay xaqiijintii marka assurance-ki audit ka bixinayay baa waxaan nidi reasonable assurance waxaan ugu fiican wayn boqolkiiba boqol absolute lama heli karo therefore waxaan nidi reasonable assurance-ki maxay tahay marka waxa la yiri when conducting an audit marka audit marka la sameynayo the auditors cannot evaluate every relevant piece of financial information wa inta day aan sheegay wax walba ma fiirin karo auditki mana qiimeyn karo every relevant financial system therefore they cannot be expected to provide absolute assurance maadaama ay waxba fiirin karin boqolkiiba boqol absolute assurance absolute assurance waxa weey 100% ma ku siin karo markaas inta inay financial statements ay correct yihiin laakiin wuxuu marayaa qaab iyagu oo aad ugu dadaaleen inaan waxna ka baxsan risk based approach ah meelaha high riskiga ayba xoogga saarayaan kadibna waxay yareynayaan absolute key ma samayn karaan laakiin reasonable assurance la isku halayn karo aad bisu halayn karo weliba bay ku siinayaan fikra very good waa socdaa reasonable assurance waa socdaa audit of financial statements conducted in accordance with ESIS. ESIS waa shuruucdii auditka oo public sector ka ah waxay ka mid yihiin waxa la yiraahdo reasonable assurance engagement shaqooyinka ama auditka ama howlgalka lagu bixiyo reasonable assurance marka waa ka reasonable assurance wuxuu ku leeyahay waa high but not absolute given that the inherent limitations of an audit marka inherent limitations waxa weeye dhaliilaha iyo wax ku dhex jira shirkadda operationkeeda ahaado environmentii kala ahaado ama maadaama aan boqolkiiba boqol la jigreynin ha ahaado waa risky ama limitation waa dhaliilo ama muxuu ahay waxyaa meelo wax ka iman karaan oo auditka weeye marka reasonable assurance gaas aan ugu filan waana high assurance weeye een wuu socdaa weli marka muhiim weeye marka key points kan reasonable assurance waxa la yiri wuxuu ku siinayaa high level of assurance maadaama absolute maaha laakiin still waa high level of assurance weeye sidoo kale it's obtained when the audit has obtained sufficient appropriate audit evidence ereyadaas mar walba xasuusnaada waataan iriiri waxa weeye sufficient appropriate audit evidence marka nimba wuxuu ku macneeyey sufficientna waxa weeye waa quantitative appropriatena waxa weeye waa qualitative marka evidencyga aad soo heshay inuu labadiiba quality iyo quantitygiba uu yahay wax ku filan si aad maaragtay audit uga bixisid mana ahabaaliyo qodobka ugu dambeeya absolute assurance maaha horaan uga soo hadalnay waxa uu yahay absolute assurance reasonable assurance wuu marka waxay ka caawinaysaa it enables a conclusion to be expressed oo conclusion ka dhow aad bixinaysid wuxuu noqonayaa absolute muxuu noqonayaa positive assurance waa la yidhahdaa reasonable iyo positive ku labada waa la isku bedbedeli karaa magacyadaasay meesha kan kale oo aan u imaan doono oo limited assurance-ga ah isaguna waxa la yidhahdaa negative
مثل limited هدوية هي وا negative reasonable هدوية هي هنا وا positive okay وكان limited assurance هي وا أقل ليس مركا واحد جرتها مركا قاركود audit كا وهشيس كي كجرتها وباهن هاي reasonable assurance مش عوباهن هاي limited assurance مرات بدنا واحد جرتها حتى دونك كلا شركتها دونك ولا يهرت شركتها واحد حاجة company act شرعي حقيقة شرعي سيتو أي وحدها هدي شركته يرتهاي ما دام أول بتكون العكس بدنتهاي هلا جاي رأيه هدو هلك قاكود ويرير أول اللي جمره بعدها هدي ميل جيران أو مارتي level دحنا وحلي هذا أول بعد جربة لكن وحلي جربة limited assurance كوا وين أو شيء operation كوا وين يا ما رعاله هدو وين هنا وحلي جربة full أول بعد جربة limited assurance وبيني وحي كلها هيان وهاي صغرى هاي كان تلفون ماركو ترك نمبر كي رونتي هذا واي راضي هل كان وحا كجرة كلية وحا كجرة أفر وأفر تين غفلية كجرة دادكي ما انت ولا لأي هاي لبا كاهيس ماركو بس كسعون هنا هذا أو شيء ناس كوضعنا هنا برضه ما نقلد حل إنه نهدي له أدون وحقيقة وأنا كفى إيسن كلام فيديو يكونوا مخرا نهدي له أوكي limited assurance يجو وحنا اللي راح كوبن أو ماشى وكان كلا كلا يهاي وأكيد أنا true and fair view بعد كبح هنا يسوي صحي كبح يعني ريبور كيني مرفوض هاي كانوا يقول لي هاي ما أنا رج وح أنا شكي يجي لي أما كهر إيمان يا سيدي وحاحين مركا وأكيد وأتري دونا أيضنا إن هل كان مركو هلا يعني والليمت الأشورنس هو لور وكير يهاي وينها لكن still meaningful واللي معنوا هلا يعني مركو أودي تركوي راح أنت وحقاسة وبارك له وحشك إيجلي أما وح كهر إيمان هذا وهي متقارنة مش بقرنا ما نعرف كده له كرسوني ده لفر كده كرسين إسا إن مركو ولي وحوي ولور لكن still meaningful of assurance way that risk of material misstatement has been reduced ماشي واحد لقى والولي auditor كبقي أما شركته كبقي سواح وياه in material misstatement yeah هذا بدل خلنا وين أو material كجيران مركا risk قاسي to still بو يرينيا limited assurance ما خلوصي هو حين risk of material misstatement has been reduced to an acceptable level level an aqbali karno bo riski baan gaarsiinay marka kalsooni bay kuli ku seenaysa waxayna ku caaka inay ku fududeynaysa to make a conclusion cast in at gaartid oo ah expression of negative assurance negatively wa negative waxa way assurance igi way ama limited assurance hasna marti ee of kale waa shaqo muhiim ah way negative opinion ku marka waxa li waa marka auditor isku sida haday aan sheegney ay yiraahdaan they have seen nothing ma aanan soo arag bay ku leeyeen een wax shakiin galiya een inay khaldeen ama wax khald maartay inay jiraan waxaanu tusiyay dareen noocaas ma jirin bay leeyeen okay marka auditor isku will be engaged in either reasonable assurance or limited assurance waa sahwi heshiis koray kan bitaan waan arkay badana een waxa ku arkaysa private sector ka waxay ku leeyihiin review noo sameeyay marka arko audit noo sameeyay ku leeyahay review engagement marka ee audit engagement to kala duwan yihiin review waxa weeye waa negative kan numbers for working ya financial statements ki oo kooban marka shaqo ka yar shaqadii caqaban lahayd marka audit caadi ah aad baa qabanaysa een kadibna waxaad siinaysa limited assurance sigaasi normal wax jira weeyaa okay stewardship ka ajbu gaano kala wax ka hadlayaa stewardship ku ka hadlayaa aad wax hadlayaa oo ah hoggaankii hay'adaas organization ka ama shirkadaas inta one of the key functions ka marka of an entity financial statements waxyaalaha marka ugu horeeyay shaqooyinkeeda ugu muhiimsan oo xisaab xirkaasayto wuxuu ku siinayaa information kaaso dadka isticmaalaya een oo tusaale ka bixinayo management stewardship sida qaab u hoggaamiyeen
maamul kiisi u hogamiyay organization kaas loo dhiibay iyo resources kiisi way baa ku qarsoon marka een macnaheedu waxa weeye dad management tigi has run the entity and deployed its resources in the past shirkadii qaabkii maamulkii ay u rangareeyeen ama u wadeen u soo hogaminayeen resources koodina ay maartay u bixiyeen meelahi ay ku bixiyeen iyo waqtiga la soo dhaafay ah iyo sida ay qorsheynayaan how they are planning to do so in the future labadeeba si aad u soo maamuleen iyo waxay ku tusaysaa sida ay u maamuli doonaan marka haddana waxaa jirta wax dhow agency theory sideedaba haddaa qof intaa u yeeratid haddaa aragtid shirkad qofkii lahaa uusan maamulaynin oo qof kale loo shaqaalaysiiyey oo maamul la yiri halkaa waxaa soo gelay agency theory waxba oo ah qof qof loo wakiishay theorygaas hawshaasan ku wakiishay noo maarata adiga mas-uul noola marka maamulkii management sentenceka baragrafka labaad wuxuu leeyahay marka management is acting on behalf somaliland asagoo matalaya maamulkii on behalf oo ama agent asagoo u ah the owner iska lahaa shirkadaas ama wax ay organizationkaas ay marka public service ka marka dawladdu markii organization iskeeda markii la yiraahdo dadka iska leh waa taxpayer iska weey dadka loo dhiibtana ama wasiirka weeye ama dijiga dadka la shaqaalaysiiyey oo xilka loo dhiibay waa the same thing marka markay private tahay iyo markay public tahay okay wuu socdaa si wasiir waa socdaa owner iski waxaan u malaynayaa inaan maadaama aan sharaxnay si wasiirkii inaan waqti badan aanan rabno inaan kuuma luminayno inta kale idinka soo akhrisan doono conceptiga aan siinay aada uma dhexgalayo runtii marka qaybta intaan haddana waan ka gudbayaa oo waxay ka hadlayeen stewardshipkii iyo maamulkii iyo agency theory-gii iyo mas-uuliyaddii halkan marka waxaan haddana u gudbaynaa ujeedada external auditku external auditka inkastoo aan kasoo hadalnay iyadana waxa weeye dadka loo external auditors external auditorska dadka banaanka sameeya baarista sameeya waa those where the subject matter consists primarily of matters which are in the public domain or externally reported sidaa hadda arid wax la sameeynaayo external audit sameeynaayo dad kale oo banaanka ka jooga ayaa jira oo daneeyaal ah ama shirkadaha maalgashada waaweyn haday yihiin oo dadka maalgashada banaanka ay joogaan ay u baahan yihiin laakiin wax iska yaro kooban haday tahay oo ninkii qofki iska lahaa meesha uu isagoo gacanta kula jira qodanayo badanaa uma baahdaan inay loo sameeyo external audit ila iyagii baa waxoodi wateen marka waxaan external auditkan badankood primarily macnaha ama dominantiga oo haddaad maqashaanba external auditku waxa weeye waa audit of financial statements sabir in la baaro laakiin waxaa jira waxyaalo kale oo fara badan oo assurance engagements iyana la yidhaahdo laakiin aan financially aan noqonayn marka weliba public sectorka markaan aadno hadda haddaad xasuusataan sanadkii hadda lasoo dhaafay soomaaliya auditor generalka haddaa fiirisaan wuxuu sameeyey financialkina wuu sameeyey compliancena wuu sameeyey haddana waxaa jira performance auditna way jiraan laakiin ma sameynayga sanadkan laakiin bilowgii way kala saareen financial audit iyo compliance audit buu kala saaray way jiraan iyagoo fara badan bay jiraan halkan intii unbay ka hadlaysaa qaybta hoose haddaa fiirisaan wuxuu leeyahay auditka wuxuu sameynayaa opinionkaas oo ah the financial statements are presented fairly and all material respects or give a true and fair view marba sibay u qoraan markii webbook 6 aan gaarno baan aada u fahmi doonaa riboorada waska dul mar weeye qaybtan waxaan ka hadlayaa weli external auditka ujeedadiisii private iyo public sector buu kala saaray private waa profit making kuwa kalena state auditors ka sameeya marka yaa kala sameeya wey kan kore waxa weeye private ka ah shirkada private-da kan kalena waxaa sameeya xafiiska hantidhowrka guud weye state auditorska true and fair key markii isagu hadda waqti kuma lumanayno isagana oo waxaan sameynaa webbook 6-ka aada
wuxuu ka hadlaa reportingka financial reporting fasan idan la sugeynaa qaybtan oo waxa ku gudbeynaa oo waxa weeye true and fair ki uu aad u sii dhexgalaya hadda halka had wartaa in ku dhaqdo true iyo fair waxa la leeyahay true waxa weeye wuxuu ka hadlayaa badanana factually correct numbers ka 1 iyo 1 la isku daray ma laba saasoo ka hadlayaa saasoo kaleeto ma la sameeyay sharciyi ma la isticmaalay according to applicable reporting framework haduu yahay public sector ka hadda IPSAS bay aad u isticmaalaan iyo inuusan ka koobnayn ama aysan ku jirin wax khaladaad waaweyn oo dadkii misleading ku sameyn kara marka waxaas dhan waa true weeye fairkana waa kana wuxuu ka hadlayaa inuu jiro si cadaalada loo sameeyay present the information faithfully without bias for example qofku wuxuu sun jeclaysan inuu meesha ku muujine wax walba ay yihiin sidii saxda ahaa loo sameeyay boilat hay kama aan tahay meesha saasoo kalena ay ka tarjumayso economic substance of transactions rather than just legal marka eriyadan erigan terminology aanayto wax waaye substances of a form baaliyada accounting standards ka xusuutaan waxa jira standard gaar ah auditkana saasoo kaleeto substances of a form marka waxa laga wadaa dad baa waxay isticmaalayaan ama shirkado ama organizationa waxay isticmaalaan wax aysan iyagu lahayn shay iyaga ama ay ku soo qaateen oo kale asset ah oo assetki ku darsanaya saaso kale marka waxyaalaha financing lagu soo qaato deynta lagu soo qaato baa aad ugu badan isku khaldaa marka waxa leeyahay waxan asset baa mise waa liability waxa weeye asset baa mise waxa weeye operating lease eriyooyinkaas marka waa iyadana u tigi doonaa technical weeye arkalkaas marka fairnimadii baa halka laga fiirinayaa exercise-yadii baa socda idinkaa fiirin doona wuxuu idin kala sheegayaa saddexdii agency theory-ga ahaa maamulkii dadkii iska lahaa iyo dadkii wax audit garaynayay responsibility-goodii very important waa marka su-aalaha multiple choice-ka la gaaro halkaa marka slideskan soo socda oo dhan isagii buu ka hadlayaa marka su-aashii uu ku soo hormariyey laakiin halkan waan ka gudbaynaa waan aqaanaa responsibility-ga ay kala leeyihiin auditors-ka iyo maamulka waa halkan marka waxaa ku yaala e-size-kii 2200 oo iyada aad uga sheekeynaysa financial statement waxda artisideeda waxaan in tusayaa in xusuusinayaa website-kii aan waagi in tusi jiray oo ahaa hadaan ku noqdo waxa wey ahaa intosai website-yadii inaan I hope inaad arkaysaan oo arkayaa idaaha haddaad aragtaan web page-ki hadda aan galay maleela socda ishee web page-kaas hadda aan soo saaray oo intosai ku yaalo inaad aragtaan iyo in kale hayamay نصيحتين أنا سوق قرطان مرة هذا الكلمة ما مقلية جامبا كده أوكي هاي أنا هالكو يسوق رياضة ما أعرف أوكي ما احمد محمد وما حد ما عرفت عن ويب سايت كان عن حد عندنا سوري انتو سايت ان انا كان ان اي هوب ان اركيسان اوكي مسج كم كان فيرن ان انا كبحا ويرا لي هذا حدا اوكي جود ما تري waa aragtaan hadda oo ku noqonaya waa kasa meeshaan qoladan la yidhaahdo intosai oo kor meesha halkaas ay ku taalo waxaan hadda soo saareen IFBB gaas oo ah
to tagan professional pronouncements. Marka professional pronouncements ka ba wuxuu u kala baxayaa hada kan diba wa noqdo ee kaadi meesha ay ku yaalaan table-ki yanti hore aad taqaanay waa kana table-ka watani color color ay kala leeyeen green ka hore waa principal-ski kan dhexe oo guudan waa size-ski shuruucdu lagu hagaayay waa xafiiska anti dhowrka iyo kan ka dambeeyo blue-ga ana guidance waxa weydhaan waxay si aad u sii fasiraan halka marka hadda fiirisaan into size standard-ka fundamental principles ba ugu horeeya public sector auditing-ka iyo kan ku xigo SAI organizational requirements-ka oo yadana waa intaan marka waa bilowgi laakiin hadda halkan fiirisaan waxa ku taala financial audit performance audit compliance audit other engagements haddana hadda fiirisaan shuruucdooda iyo waxa kala soo principles iyo standards standards ka marka hadda meeshii hadda aan slide kan ugu dambeeyay 2200 ahaa waa aragtaan intaan ku dhex jiraa financial audit waxa weeye financial audit ka standard okay marka waa kan noqonaya slide ski oo honoonaya halkaas ay marka slide ski hadda meesha noo muuqday okay message ba محمد مغلية ملاي رقبة هلو ورح يدنم لاي مغلسة هلو مي مغلسة ها ورمعنك ما هي وما هي ساني ما هي عاتم ما هي نو ما عليك وطبا حيو ما هي هاي ما Hello. Gua kusan nak naik file. Orang Aceh. Ah. Did you hear me? Mau makan apa? Gua kuma. Orang Haji Ahmad. Hey, diriya, diriya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, fi'an. Alhamdulillah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Anu Marke. Warmaya waxa ma maqlay aniga mar badan qeyliyay dhig warmalay maqlay waxa ma hayo anigu soo leela qaba waa lagu laqaba kaliya ma aha waa lagu maqlay kaliya ma aha Saciid iyo aniga iyo kulli waa ku maqlayna barakallahu uniyo chatka sidee loo sameeyo chatka waa sameyn karaan anigu chatka maxaa u baahan tahay chatka ee macalinka la kooban ka dhigan la horta aan fi maanta waan ugu cusub yahay baalka horta bal intaan hadaan helnaa alxamdulillah taa u raadinay waa dalne ya maya anigu ma qaanin dhirin ba soo sameeyay awl gentleman waxa soo qorqoray moogta gentleman meel maqlan
اسكيب كافي يعني احمد هو وربالك اسكيب كافي يعني استعداي معانك وصل درت وصل دفالي بل قبل ايه مانيكا فك دايك صدر ادي مهنا بل فالي بل وصل درا ورابالك نمو سعدني رالي هذا معا رالي هذا الو معانك وكجرا انا صاحي شيء وكتاكي بسو دونغري ما شاء الله مركان هدا خلد ميلبان تابتي خلدان وان كبحي ملكا مركان كسو نغو يسيري قول كلا وحام كسو نغو دور اردي اسكد حفل دو oo qaato iska dhex fadhiyeen iyagana marka waxaan isku dayay hadda inaan iyaga ku soo daro alaysku soo aruriyo rag dale hada waxyar ahay waaye waska wadanayna kulli maanta waa muxuu ahay waxba naga kharimay waa hagaajin doonaa hadii ilaahay yiraado marka waxaan wadanaynaa casharkeena waan wadanaynaa hadii aad leedno adkaan xireya si shanqarta maaratay iga yaraato markii arabtaan inaa hadashaan codku waa idinka xiran yahay waxa ii soo qori kartaan ama idinka lafsirkiina unmute isku sameeya meeshiina okay waxaan qoliyaha haddu nagu soo biiray axmediyo naqtiinkiis waxaan iska dulmaraynay waxyaalihii hore aan soo dhiganay hadda buugankii baan dulmaraynaa naqtiin ahaan maadaama waqti badan ay aan kala maqnayn walaa loo wixii baan siri wixii markaa ka bilowday haddii ka dibloodo baan dadajineynaa hadii ilaahay ilaado marka audits waxaan ka hadleynay auditoriska iyo maamulka iyo muxuu ahaa hawshooda ay kala leeyihiin baan ka hadleynay marka waa kala saa auditka standardskan oo isaayiska 2200 baa waxay sheegaysaa oo financial auditka standardsku soo kamid yahay kuwan hadda inuu tusaayay wuxuu leeyahay in financial statementsku la audit gareeyo they are subject to audit and those of the entity prepared by management of entity with oversight from those charged with governance dadnaa dadkii mas-uulka ahaa oo oversight-ka ay lahaayeen financial statementskana waxaa audit gareeya auditka waxaana diyaariya maamulka saddexdaas ay u kala baxaan kuwa dusha ka ilaaliya muxuu ahaa kuwa maaratay sameeyay shaqadii wada iyo kuwii audit gareynayay
Okay. Waxa wadana ina marka ardayba ay la soo xiriireyso runtii luusan laakiin hadda waa waqti waxa kama qaban kara laakiin marka dambe sax ina hadii ilaahay yiraado. Slice la marka maana adiga la marka soo ka. Okay, walaal hada. Hada ina arkaysan baan u maleynaya. Okay. Soo marki maayo. Ahay. Okay. And audit risk marka waa kuwan maxuu ahaayay TCWYG ga waxay u soo gaabiyeen those charged with governance. And waa dadka kor oo oversight iska leh oo badanaa board of directors ka management igana waa dadka wada shirkada day to day geeda governance is concerned with oversight whereas management is concerned with day to day executive responsibilities so anti hada aan sheeg marka aan sheegna haday waa ka gudbeynaa aan diri waxyaalaha qaar kood degdeg independency halkaan auditka baa hadana soo galnay auditka waxa auditoriska waataan laga sheekeyay waa inuu independent ka yihiin organization ka marka audit gareynayaan saaso kale taa hadana auditor ka shall comply with relevant ethical requirements haylaha ethics ka auditors waxay ka mid yihiin professional institutions ay ka mid yihiin marka waxa jira guidance ama requirement laga rabo ethical requirement code of conduct iyo waxa soo dhanay inay u hoggaansamaan waxa marka sheegaya oo aad uga hadlaya 1200 ka waxay leedahay markaas ay tahay auditor independence is critically important it is vital that auditor gives an opinion on a separate entity it is vital that the auditor is indeed wholly independent and free from undue influence waliga haduu auditor haduu arko meeshaas ay tahay independence is ay wax ka imaanayaan qofka meesha ka shaqeeya maamulka sare ee haday xiriir leeyihiin ay qaraabo yihiin saaso kale to u shaqeyn jiray ama wax ka soo diyaariyay sanad ka hor uu ka tagay waxaas oo independency-giisa ba su'aal ka imaanaysa waa inuu marka isaga tagaa uusan auditkaas uu shaqo qayb ka noqon UK the professional standard framework auditka wax shuruuc baa hoggaamisa marka qoladan la yiraahdo IFAC International Federation of Accountants ba waxaan waxay soo saartay IFAC digaahda waxay leeyihiin gudiyo gudiyadaas kan ugu horeeyo hadda oo IASB ba waxa la yiraahdaa waxay u xilsaaran yihiin inay soo saaraan shuruucda auditka waana committee iyaga waxa u qaabilsan marka audit riska shahaadooyinka for example SIFA ama ACCA ama waxaas haysa kulli waxay ka mid yihiin ururadaas dhan IFAC bay ka mid yihiin haddii marka IFAC aad ka mid tahay urur walba marka wuxuu leeyahay wuxuu amrayaa in haddii audit uu sameeyo shuruucda ay soo saaraan colonel loo IASB IASB inay u hoggaansamaan shuruucdaas ay tahay waxa la aysa waa private sector ka international standard of auditing ka unless by the national laws or regulations override these requirements oo mar walba waxa muhiim ah oo mudnaanta iska leh sharciyada local-ka wadanka koo waxa leedahay local ma leeyahay sharci haduu sharciga leeyahay kiisa ku dhaqmaysa haduu san lahayn waxa qaadanaysa kan international ka okay waxa socda marka isagii baa socdo laakiin haddana public sector kiba naadni international standard of supreme audit institutions ka oo intoo saay qolada la yiraahdo day aan fiirineyni baa iyadana waxay hoggaamisaa auditors kara dowladda ama xafiisyada dowladeed ama wixii kale oo public sector oo non profit ahayn aanu maleynayaa in internetku iska daciif iska yahay iska islaanayo raalli ahaada marka waa ku daahnay buugaan runtii waxaan rabnaa intaan had inaan ka duuno inaan balbo fiiriyo maanta saddex buug baan rabnaa inaan review ku sameeyo laakiin saddexdii buug kuma sameyn karno
سودي إن أمريكا إن بوكتوغا مرلو وجود من هذه الأخيرة. أوكي. إن واحد جرى أمريكا إن أوليتريسكا أو فاينانشال سيدمنت خلاص سمينا يا شروع هذا أمريكا لا أحد لاي. إن واحد نري وضن كشرعي سهرتم من دانت إسكاله. واحد جرى أمريكا أوليتكا مسؤولية بصارن. مسؤولية بصارن وحيت هاي هدي أي وحلان أما شغل هذا يسفع عن وقبس معين. وحاجرتا وحلاده هو والدع وين كرا criminal sanctions قالوا سوين كرا for example وحاجر شروع كون international يجانا أح وريت رسوله هو جان سوين رهوا for example هذا paragraph كاس لبعضنا بنتي على قطب خلابات وليه وريت رسكو may be subject to laws to counter money laundering fraud or other forms of malpractice شرعية نوع عسكر هذي جيران هو أذين علينا عمرتيد هدو تي دعوين وأنا أريد كنوع على قبسن كرا. ساسو كلاتو واحد جرى هذانا أريد ريسكا. كمبني قلت الكيسي أي واحد سامي يسي أوبينيون كذي وخالدي. أمريكا خالدينا كمبني ربور كده وصوب حي دعوة وين بوجيسي خالد أذي أسمي سدراديس أو بيرونج أوبينيون. إذا أريد كنوع وين وخالد وجيل كرا وحوى أوبينيون خالدني وبحن. وأنا ريسك وأريد ريسكيها. ووجد بدون أيضاً أوريت رسكو وحوينا ترسكي شركة أوبينيون صح قاعدنا لنا شو أوبينيون خالدنا على سيسي هادو نصامين يكوي الفانشر هادو يكو دعوينيان مركع كان بيكو كوريان and contract تيجي باي با بالولج الكرا negligence إن ضيع نعاد وكيم بي كو دعوين كران بدن أنا أوريت رسكو بدن باجرة أو شركة دعاء أو انتالو على وحدي كدبنا ملايين دولار compensation بحشين أوريت كو مركع وثان ري وحيلها سو كغلا انت بدن كيس انشورنس كغلا انشورنس اللي يراهدو اي هو بي اي اي بيرسونال هو بروفيشنال اندمنيتي انشورنس بي اي اي بالغدا بيغلا كل شركات وين حتى شركه اوديد البنيسيد وانا لا هذا انشورنس سي هادو هدي وحا هاغان ان كحلابو دعوون كدي ام انشورنس و بخين كرو فيري جود كان احنا ويدينيان از بابليك اوديد ذا سيم اس كمبري اوديد Okay. Yes. No. They are similar, but there are some differences. That's the hard part. Marka saha. We like mahiyali kara duin. Halkan fundamental principles of public sector auditing. Ba by kahlayan. Qodob kan ISA 100. Ad ulahla marka public sector ulahla. Public sector kan waha hogamiya waha nere intersay frameworks ka. عم إيسايس كواحد لينها. كل من ما إنه هذا إيساي 100 بوجن ودين كويا لا سفيا عن مركع وفي فيريا. إيساي فريمويكس كغيب سامك إيساي فريمويكس هداي وتم حيرد المرة. هذا بقى جد بيا. ده حلاس برينسيبلس كي غايدنس كي كلر هذي متقنا كلر هايين عقار كي جدود كي بلوجي و. مرك ويب سايت كده كل نقطة حدا ربطان. الكام حكم باريس وخصوصاً يا كمبني أما بابليك أوديت كا وحيلا هاي مركا يبوك الدوين هالكان أدان إيش مرنو غيبتن كواد وحوليه هاي بابليك أوديت ريسكا والنورمالي هاف سيميلر باورز أوف أكسس تو إنفورميشن كل واد أوديت كو أكسس تو إنفورميشن وحيو بهين نوع أنا هلام ساسو كلا هذانا غيب بدو كلا دحوليه appointment of the company auditors is normally controlled by the member of the company. معناها مركي appointment هو الشخصين تو هي باركة company جي كوهرن تاي مركاسي تو. قرضا كلا إن عكروا ميدك تا حيليهن أولد of large public bodies يدا شروع بهو جامسة. كي هروح يكال لي إن company دا يرير يتكلم company دا وين وي. company دا وين مركا stock exchange هو كليز غريسن يو حياة صورا وكو خصبينهين إني هوها أودل السمايو ساسو كالتنا وحا السمايو بيدهن public auditors public auditors are typically carried out by public officials كان قدو كان حكاة ليا دادك public أو دولدا حفيزك public أو دولدا وحفي عدرور قود با باهو شاقبانيه وي محايا لي shareholders مالي
بوردودنا ددك لو هدو لو لو غدبني وكل دوين وزاره هبل وزاره هبل بقى لو غدبني الى ايغا مسؤولك very good وحا سوده ولي public sector كي با اوديت كي سي با سوده وحي سميان marka iyago masuuliyadooda wider roles can include examining and reporting on waxaan hanan marka ka hadlaan iyaga regularity of expenditure regularity of expenditure way maasha ifta waxay ka wadaan regularity waxay ka wadaan ama qaab sidii miisaaniyada loogu ansixiyay ma loogu dhaqmay waay saaso kale to and probity and general arrangements for sound financial management shuruud bi kala xisaabaadka ee madax raaci investigations of and reporting of mismanagement of public funds wa ogtiin dawladdu kale and waxyaalaheeda waxa la gudbiya bihi mismanagement ya daawada iyo xaalada sameeya xeelalanta loo gudbiya audit of report performance information haddii jiraan waxyaalaha oo la xiriira performance audit baa la sameeya oo mashruucyada badanaa ay u badan tahay and ama kan u dambeeyo certification of grants waxa dhici karta inay hay'ad hesho grant hesho qolasiiso grants ka ama certification baa waxa la certify grantiya in grant kaas loo isticmaalay si loogu talagalay and qaybtan hadda aan galnay marka ISA 1210 ay leedahay ay ka hadlaysaa audit engagement marka heshiiska guud oo kore oo la galayay oo and marka waxa halka ku yaala in terms of engagement letter ba la sameeyaa waxa ku taala heshiiska maxaa mas'uuliyadda leeyahay maamulka maxay hanta dhawrku uu leeyahay isagana ugu leeyahay marka hadda ka hor waan fiirnay engagement letter samples aragtaa waxyaalihii ku yaalay okay waxaan moodaa inaan hadda buugaas gabagaba yahay su'aalahan dambe oo ku yaala buugga qaybta quizka idinka fiirin doona waxaan rabaa inaan u gudbo buug labaad diyaarayda waqti irbaan u haray waxaan rabnaa inaan dhameyno haddii aan la idmo maqribka ka hor marka buugga buugtuugan waxaan rabaa fartan isdeed slide way isaga at least book 3 ma anta ma gaari karnay waxa sameeyna booga labaad baan hadii aan leedmo isku dayayna inaan isagana dul marno susin iska naqtiin oo kala way 10 kan ila aan ka gaarno book 4 ka oo iska susin way boogan 2 ga wuxuu ka hadlayay waakaasayo ethics and corporate governance labada arrimoodba corporate governance ugu waxyaalaha maaratay oo public sector ka aad uga badna laakiin private sector ku aad ugu badan yahay wadamada hore u mareen waxay saaraan waxay leeyihiin code bay u soo saaraan hadda ingiriiska corporate governance code bay jira oo gooni ah ethics kana waa waxyaalihii aan naqaanay waayo oo auditoriska laga rabay waayo buugan marka dhamaadkiisa waana ka fahamtaa sidoo kale internal and external audit ka hadayn waxa ka soo taabanay waxa laga yaabaa hadan xogaha ayay ku jirjiraan buuga saas kale important of ethical behavior auditorku waa muhiim in dabeecadiisa hab dhaqankiisa uu yahay mataqaana akhlaaqiyan aad u fiican standardiska laga rabana u raaco okay inuu explain garayn karo the quality control requirements for an audit saas kale to quality control baa jira ay saayda adaday aan daan fiirineynay 130 oo quality control ka hadlaysaa jiraan saas oo kale corporate governance tiga iyo requirement tiisa isagana gadaal baan wax ka doonaa corporate governance tiga sayto halkan waxa ka hadlay exercise 2.1 soo gaabi hadan waxa ay akhriinay idinka fiirin doona wuxuu leeyahay maxaa u maleeyneysaa inaad sameeyneysid as an auditor hadda tahay hadii aad weliga aad ka walwasho that objectivity your objectivity may be compromised objective inaan ahaata laga rabaa hadii objectivity aad loo dhimo maxaad sameyn lahayd as an auditor ama lagu arkoba in la compromise gareeyay soo moogi waxa la leeyahay
auditorku waa in loo arkaa objective inuu yahay madax banaan cidna u sameeyeen isba naceen facts kaliya wax ku fiiriyo marka waxa laga rabaa not only ina u dhaqantide in dadku kala ku arkaan tusaale ayaan tii ku soo qaadan casharka aan qaadsanay walaal auditki aad u sameeyneysaa habeenki waxa lagu arkay adigoo meel ka wada cashaynaysaa waxa uu alaaya wax kale ina ka hadlayseen laakiin waxba aysan ku dhimin wada cashadaasayto laakiin dadkii waxay leeyihiin hebel iyo hebel xalayto meel halkaas ay fadhiyeen oo leeyahay shaki wada ku abuurmay waxa laga raamay ka shakiga inaad la farkiin hadduu qof ku dhaho howlo kale iyo aan ka wada hadalay aan sunnimaano xataa inta auditku jirtid waxaan rabaa inaad hawsha ka fogaatid halkan wuxuu leeyahay if you were offered a gift by an audit client who found that your next audit client has just been employed as a friend of yours exercise kan markuu wuxuu ka hadlayaa hadii hadiyad lagu siiyo maxaa ka dhahaysaa hadii saaxiibka meeshii aad dareenaysina intay qaateen oo shaqaalaha laga dhigo maxaa ka sameynaysaa marka waa soo duuduubeynaayo waxaan maleynaa exercise kan wuxuu ahaa giftiga waxaad raadinaysaa qofka madaxdaada audit manager-ka la tashanaysaa ama company auditka u shaqeysid policy-giisa weydiinaysaa badanaa hadduu wuxuu wax yar yahay waxba kama soo qaadan laakiin inta badan waxaa ka yaala shuruuc baa ka taala hadiyadda aa qaadan kadhig tan kalena waxaa la yidhi qof saaxiibkaa baa la shaqaaleysiiyey waxaad fiirinaysaa qofka mas-uuliyadda u hayo xisaabaadka lagu kuleeyahay meel maamul ma joogaa oo fiicano oo decision uu ku yeelan karo mise shaqaale iska hoose waayo waxyaalahaas aad iyadana la fiirinaya laakiin mar walba waxaa laga rabaa as an auditor inaad adiga qofka madaxda audit manager-ka aa hawsha weydiisid okay ethical principleski marka as an auditor as an auditor waxaa laga rabaa baa layidhi inaad u hogaansatid ururka adiga aa ka tirsan tahay waxyaalaha u qoran ifac oo ururada xisaabaadka ina isugu yimaadaan waxbaa u qoran sifa haddaa ka tirsan tahay oo arday tahay ama aad tahay sifa qualifiedna iyadana saas kale waa isku mid oo shantan xabo meesha ku a c c a aniga oo aan soo dhigtay shantan waa isku mid wey laakiin public sectorka xoogaaba ka duwan yahay waa u gudgudoonaa waxaan marka waa iska caadi ah su-aalaha multiple choice-ka uu ku imaanayaa si fiican uu xasuusno integrity objectivity professional objectivity badanaa waxay isku bedelaan mataqaanaa independent bay ka dhigdhigaan inta badan xasuusno professional competence iyo duker in qofku isagu aqoontii leeyahay una isticmaalo shaqadiisii confidentialitygii oo aad taqaaneen iyo professional behavior intaa ku jirtid hawsha inaad u dhaqantid hab dhaqan muxuu ahaa professionally ah exercise-kan waa ka gudbaynaa waxaa jira marka waxyaalo la yidhaahdo khatar ku ah ethical principles hadda aan kasoo hadalay threats baa ladhaha marka ethical threatsku iyadan arki doonaa beijijkaas ayaantii casharka soo qaadanayna waa u galnay sifa websitekeedaan galnay ethics waxaa jira qayb dhan u kaga hadlo saddex buug ah aada u fiican inaa akhrisaan wa jeclaan laha hadaydan weli waqti u helin kala saddex documenti buu ahaa fiiriya waxyaalaha ethicska ee ka qoran maxaa marka waa kuwana marka maxaa khatar ku noqon karaa inaa u dhaqantid hab ethically lagaa rabo waxaa dhici karta waxyaalahan marka ku taala halkaanayto iyadana lixdan thread ah lixdan thread waxa weeye self interest thread inaad adiga meeshii dan kugu jirto qofka haddii bini aadanka meeshii dan ugu jirto waxa weeye muma dhaqmayo si ethically ah waxba hadhow shaki baa ku gelaya ama ilaa laba dan isma qaada lama ogtahay meel mooda maaragtay intimidation thread baa jira iyadana oo badanaa waxay ka timaadaa haddii aad shirkad yar iska tahay oo lacag fiican ay ku siiyaan ama waxa kusoo galaba contractgaas uu ka yahay contractga ugu weyn hadduu ka yahay haddii muddo badan muxuu ahaa maya muddo badantu waa familiarityga arrimahaas oo kale waxay kugu sameysa intimidation waxaa leedahay haddaa wax xun ka sheegtid auditkii reportki waxa lagaa qaadaya contractkii waxaa self review threadkana waxa weeye shaqadiibaa shirkadiibaa waxay kuu dirsatay shaqo kale shaqo kale intaa usoo qabatay baa haddana wiil audit dare adigii baa shaqadii aa soo qabatay baa waxaa isku samaynaya audit taasna dee hadhow khaladkaagii ma soo qabanaysid waxaa leedahay wallaahi khaladkaana iskalaha taana waxaa laga helaa shaqa aa soo qabatay inaad audit dareen familiarityna waxa waay markaa isku raagtaan muddo badan aa shirkadii ka shaqaynaysay audit garaynaysay dadkii isbarateen ama familyka dadka meesha saaxiibo qaar noqotaan
waxaas qal markaa wax leedahay wallahi sidii wixii aad saaf qol leedo ma qoreysid markii meel aan laga aqoon markaa audit ka sameeyaynaa dad trade ku idan taas weey waxaana hadda markaa la yiraahdo shirkadaha auditka rotation halu sameeyo saddex sano markaa meelka audit gareysid wax loo leeyahay hal bedelo shirkadii hadda waxa ka dhacday Soomaaliya sanadka hore auditada projects ki World Bank ga last year shirkad waxa jirtay audit gareysay saddex sano dowladda federaalka markay saddexda audit gareysay sanadkii hadda la soo dhaafay waxa la yiraahdo in lagu sameeyo rotation waa laga saaray iyaga tartankii kuwa kala qaatay arinta marka hadda way soo xal sano markay ka maqnaadaan way soo noqon karaan hadda waxaan maleynayaa inay soo noqon doonaan dilay advocacy thread waxa waa inaad inta aad baxdid magacii shirkadda aad ku hadashid ama difaacid hadda waxa uu leeyahay ninkan shirkadii uu difaacayay say hadda uu auditor u noqotaa ayada inaad ka fogaatid baaqada shantaas thread waxay isaga mid yihiin ururada dhan laakiin hadda maadaama sifa ay ku jirto public sector CCA ay ka duwan tahay waxay ku soo dareen political bias threat. For example, qolada markaas council local government ka haysta ama dawladda haysta xisbi hebel haduu yahay aadna xisbi kale aad taageersan tahay halka laga yabo auditkii inay la sirkeedii oo khatar kaga yimaado halka marka waxa laga rabaa inaad ka fogaatid xisaabta iyo hawlaheeda ada auditor tahay. Halkan waxaan maleynayaa slide kan xalba ka maqan ISI 130 waaye code of ethics ka waxaan isku dayayaa inaan idin xusuusiyo ku noqdo meeshii ahayd waa kan I hope inaad arkaysaan waa kan ISA qaybtan oo standardiska ah halkan meesha loo saay organizational requirements adan kili kareeyo wareegaya tusayaa sandar hadda aan ka hadlaynay oo waa kan soo baxay boqol iyo soddon marka dadka public sector auditoriska ah oo shuruucda ISIS-ka u hoggaansan boqol iyo soddon ba waxay ku qoran tahay marka waxa la dhaho code of ethicski hadday hadda code of ethics aan soo hadli kasoo hadlaynay oo soo arkaynay waxay ahayn sifa iyo ifa aysan inaad xasuusnaatid baa laga rabaa iyaga marka hadduu imtixaanka multiple choice kuu weerinayaan okay waxaan ku noqonaynaa slide scan marka slide scan marka hadaan ku noqono waa kaas wuxuu ka hadlayaa muxuu leeyahay isagana qaabku u qoraayo marka isaga aan isnagan isla aragno wuxuu u kala qaybsamaa ISA 130 way ankan ethicska wuxuu qaybsamaa chapter 2 chapter 3 waa sii soconayaa chapter 4 iyo chapter 5 shanta chapter buu kala saarsaare waxaan ku noqday haddana chapter 2 meesha kasoo bilaabanayay waa kuwana marka integrity markana isu fiirfiirisid waay integrity is the core value of code of ethics integrity bay wixii raadin waa waxyaalaha aasaasiga waa core value of code of ethics ka halkan chapter 3 ga waxa ku qoran independency hadaa xasuusatid hadda qaybti hadda aan kasoo sheekeynayna iyagu independence ma isticmaalo waxa isticmaalo objectivity ama marka ISI 130 hadii wax laga weydiiyo su'aalaha multiple choice wana taqaanaa waxa ay yihiin iyagana waxa ku qoran independency objectivity or impartiality hal qodob political neutrality sifo waxa ku taalay political bias iyaga kuwana waxay dhahaan political neutrality conflict of interest xaqiiqada jirtay IFAC iyo kuwa aan soo arkin ina isla weydiisid waay conflict of interestiga threatski ku jirtay hadaa xasuusatid markaan threatski ka hadlayna okay halkan muxuu ka hadlayaa confident auditors should not disclose information qodobkaas qodob kale waaye waxa weeye confidentiality buu soo baxayaa xaggana waa ku jirtay
هل كان مركو حيدان except for purposes of meeting size statutory or other identifier responsibility مروال ما confidentiality تيقى أدقو أول لغا ربي حدنا شرعي هدو جيرو وحجر confidentiality كو جبين كديد حدنا أدقو اسكو دفاعي سيد إيا هدي شرعي إني أو دورد جي هدي إني جبين هدا عرتيد حكتها واشي جيسا انت كور رئيز لاغو حالغا ربا إنا أدو إلا لسيد حكتو دا هل كان حكتو الله chapter 5 كا competency ama apply professional standard ifac iyo sifakii aan soo aragnay waxa ku taalay professional competency iyo do you care ba ku taalay waa isku mid professional competency iyo competency apply professional standards no how why what do you care ki waa iyo halkaana isku mid bay ka yihiin and qaybtan dambe professional development inuu qofku isagu iyo competency ga kore waxa mooda hadana isku mid professional inuu qofku is hormariyo aqoontiisa adana exercise you professional care in fact qodobka dayan ka hadlay waa kan professional development iyo do you care ki ahayd kan ba mooda inuu waa waa kan karo marka competency ga kanu raacsan yahay qodobka dambe laakiin meesha leey apply professional standards ka waxa halka la dhigi kara in akhlaaqiyadki kale oo profi ahayd professional behavior ki inay isku mid ka tahay marka waxa la in ka rabaa marka inaad buuga fiiriyo su'aalaha marka isku ka imaanaya ISI 130 inaad taqaanan IFAC code of ethics case inaad taqaanan SIPFA SOP inaad taqaanan SOBB dan inaad taqaanid su'aalo fudud oo hadhow bondi fiican ku qaadan kadib haddii ka khaldantana runtii waa marks ka khasaaray waay okay audit of financial statements and hadana waxaan ku noqonayaa in tusaya website ki intosai waxa ku yaalay labadan hadda oo 130 ta hadda ka hadlay anyway 140 baydana ku xigta labada standard labadooda qaybta ugu horeysa oo xafiiska laga rabo waa muhiim waa office level waa quality control ki weey marka oo xafiiska aan door ku guud waa kan noqonaya slide ki waan ku noqonaya quality control ka xafiiska laga rabo oo inta saay waa kan ISA 140 quality control for saay haddana hoosteed hadaa fiirisaan ISA 2220 baa iyadana ku taala labadana kala gartid baa laga rabaa ISA 140 waxay ka hadashaa xafiiska good code quality control kiisa inuu u dejiyo qaab uu shaqeyn lahaa ISA 220 waxay ka hadlaysaa standardada wixtu ka bilowdo in financial audit ba iska leh waxa leedahay marka financial audit ki audit kala qabanayna wuxuu u baahan yahay quality control buu baahan yahay marka labadaas ina kala gartid baa raba waxyaalaha ay ka rabaan list ba jira waxa waa kana marka ISA 140 ga xafiiska maxaa laga rabaa quality control kis ina xusuusnaatada laga rabaa qodobada halkan ku yaala uu ku yaala leadership responsibility for quality mas'uuliyiin iska saaraan inay quality control ka qayb ama department sameeyaan ay hubiyaan ma taqaana in xafiisku u leeyahay wax saas oo kala inuu sameeyaan relevant ethical requirement xafiiska wax laga rabo waa inuu leeyahay xafiiska haddana acceptance and continuance of client relationship policy inuu uga degsan yahay yaan auditka hadda public sector hadduu yahay waa ku qasban yihiin meel walba inay audit gareeyaan laakiin shirkad private hadda tahay waanaad ka leedahay shuruuc ama policy ka leedahay inaa aqbashid client shaqeynaha u qabasid inaa u sii wadidba labadaba inaa wax kale waxyaalaha waxa jira inay ku yaalaan haddii uu ku xad gudbo aad ka tagaysid aadan doonin inaa u sii shaqeysid xafiiska maxaa laga rabaa human resource kiisa inuu policy kiisa muxuu ka mid yahay inuu hubiyo dadkii inay leeyihiin dad develop gareeyo oo shahaadooyin haysta oo waxaas oo dhan saasoo kale iyo engagement performance qaabkii hanti dhowrka baarisaha loo samayn lahaa marka waa high level weeye xafiiska weeye iyo monitoringki dambe xafiiska marka intaas laga rabaa markuu intaa leeyahay waxa la leeyahay quality control kiisa xafiiska waa fiican yahay guud ahaan office level laakiin haddana waxaa laga rabaa inuu sameeyo baarida marka loo dego hoos marka loo dego waxaa laga rabaa xafiiskii inuu haddana uu leeyahay every each individual audit
inuu leeyahay baa laga rabaa quality control. Quality control marka waxa ka mid ah koo marka inaa hubisid waxyaalahaana marka qodobadaana ka mid ah shan tan qodob: direction, supervision and performance. Marka ugu horeysaba qof mas-uul ah audit manager inuu leeyahay shaqaalihii la direct gareeyo, la supervise gareeyo shaqadooda iyo sida ay u qabanayaanba. Reviews inay jiraan oo qolo walba qolada shaqada kasoo qabato qolada ka sarreysa inay review garayso si khaladaadkii u yaraada. Markaan wax review garay shaqadii aad soo qabatay, anay markaan ka daba gadaal ka fiiriyo waxa weeye khaladaadkii adiga aad arag ba aniga soo qaban kara. Consultations, mar walba marka tiimka ay shaqada ka gaaraan isku soo noqdaa waxa la rabaa in laga tashado waxyaalihii soo qofal ku soo adkaaday ama uu la soo yaabay inuu meesha talooyin u yimaado. Waxa ku xiga engagement quality review, saaso kale overall markii shaqadii aan soo dhameeyay waxa laga rabaa inaan sameeyno quality review inaan sameeyno. Waxa ayaa sameeyay marka iyada badankood waxa weeye qofkaas audit managerka ah oo senior oo baaba sameeya. Marka qaarkood markay ilaa xataa level waxa jira in inta laga qaado iyaga oo team kale managerkooda loo dhiibo loo qodan ka fiir iyagana koodi liinkeena oo aad ka fiirisaan. Waxay noqonaysaa markaa waxay sii hubinaysaa quality control key khaladaadkii inay haddana ay soo baxaan. Saasoo kaleeta differences of opinion, in la manage gareeyo waxyaalaha waxaa dhici karta adiga auditkii iyo clientigii inuu u jiro waxyaalaha ku kala duwan tihiin. Teamkii lafarkiisa markay isu yimaadaan consultationka inay ku kala duwan yihiin, fikradaha ku kala duwan yihiin. Halkaasay tahay marka waxaan rabaa wixii lagu xallin kara in la xalliyo, wixii kalena in la record gareeyo. Hadda for example marka aniga audit manager ahay oo halkaas uu opinion ka soo baxo inaan qorna la rabaa oo la dhaho laba fikradahaas la isku qabtay, tanaa la isla oo batay la qaadanay, tan waa laga tagay. Qofkii hadhow kale oo teamkii kale managerkii ah markan u gudbiyo inuu ogaado waa muhiim, oo la dhaho inay jiray difference of opinion. Waxa laga yaabaa asaga inuu kii laga tagay inuu dhaho kana in ka badan. Halka waxaas dhan waxaa loo sameynayaa inaan wax khaladaad banaanka idinka bixin. Okay. Question 1 idinka fiirin doona wuxuu testi gareynayaa fahamkiina labada quality control, xafiiska level iyo audit levelka ahayd. Iyadana soo fiiriya. Qaybti marka waxaan u gudubnay hadda oo corporate governance-iga ahaa. Good governance, corporate governance-iga ahaa. Organization-ada waaweyn oo dhan waxay leeyihiin board of directors. Board of directors ka muhiimadooda marka waxa waaye ama kuwa ilaada those charged with governance waxaa mas-uuliyad ka saaran yahay overall organization kaasayto in si fiican loo sameeyey. Okay. Corporate governance-igu marka waxa lagu macneeyay waxyaalaha waxa dhici karta multiple choice-ka inay ku yimaadaan: a system by which the companies are directed and controlled. Ma nidaamkii wey kambaniga lagu hogi lahaa laguna controli lahaa wey. Marka okay, charge-kii waa soo qabsanaya isuga. Okay, excellent. And corporate governance marka the good governance iga waa ska normal yahay waxa weey, laakin corporate governance iga baan u soconaa. Wuxuu focus kiisu saaraya sida large organization iska loo controlo effectively si fiican, and the most senior level dadka macnaha sare oo management iga, while operating with integrity, transparency and accountability. Intaas okay, hadda way igale. Waxa uu socdaa waliba waxa loo good governance-iga. Marka waxa jira adduunka waa tahay hadda ka sheekeynayna waxay leeyihiin code bay leeyihiin oo loo hoggaansamo asagaa sheegaya. Marka
een malaha laakiin wax la isku raaciyo international ah ma jiro wadan walba wuxuu ku xiranyahay waa local context waa marka as an auditor waana fiirsa wadanka maxaa u yaala maleeyin good governance code maleeyahay good governance code hadduu san lahayn adunku aduu leeyahay wataan daylaha UK oo kale waxay leeyihiin corporate governance code bay leeyihiin okay halkaan su'aashina weydiinaya wuxuu leeyahay wadankaagu ma leeyahay yes no unsure Soomaaliya kale hadda ma laha waxaa jira marka hadaayadaa xustaan buu wankii audit committee baan ka hadlay audit committee oo muhiim u ah oo qolada internal auditka aaniri ama external auditka laftirkooda waa dadkii u rubuqurgarayaan boardkay ka mid yihiin waxay u badan yihiin non-executive waxa weeye dad aan shaqaale u ahayn shirkadaasiitu oo experienced oo meelo kale madax ka ah oo u yimaada sanadkii 4 jeer inuu ka soo qayb galo board meetings-ka iyagu marka uma joojinayaan lacag bay qaataan ku shaqeeyaan mushaari ma aha waxay fadhiye ku qaataan internal auditka iyo external auditka ba toos iyaga u soo horbogarayaan iyaga marka si fiican ilaan badanaana adduunka hadda si uu u hagaago kor boardka loo hagaajiyo waxaa laga dhigaa waxa la badiyaa non-executive-ka waa la badiyaa dadka dadka executive-ka 3 iyo 4 baa loo soo daraa chief executive-ka qofka finance-ga haysta mid kale operation-ka 3 ama hadii looga soo daraa 4 inta kale 6 bay noqonayaan iyaga marba awoodo badan hadduu cod hadii la qaadiyo dadka non-executive-ka marka iyagu dangaara kuma wataan shirkadda waxayna aad ugu ilaaliyaan markaasi interest-iga good oo dadka iska leh shirkadda anagu dhaqankaas hadda waa tan ka sheekeynayo kuma ogi shirkadaha waaweyn oo Soomaaliya iyo Afrika ma soo dareen umalaynaya non-executive kaasi audit committee-ga marka muhiimadaas ay leeyihiin bas waxyaalaha good governance-igana mar walba hadii audit committee uu jiro oo ana ka kooban yihiin non-executive dad aan shaqaale ahayn macnuhu yeelanaya marka la fikirayo waxa la yiri marka halkan paragraph-kan inkastoo roles-kooda uu kala duwanaan karo shirkad ka shirkad they are intended to manage the organization's relationship waxaa loogu talagalay inay maamulaan xiriirka organization-kaas with external auditors-ka ama internal haddii jiraan si markaas uu communication-kana uu u fiicnaado xaqiijintii assurance-igii iyo risk-igiiba organization-kaba sanad loo yareeyo audit committee-ga wuu socdaa members-kii hadda intii aan ka soo hadlaynay waxaan dhihi non-executive weeye salary ma aha day-to-day inay shaqo ku baraha non-executive bay u badan yihiin waxayna leeyihiin sufficient skill qodobka u dambeeya aqoon bay leeyihiin dadba waxa way soo shaqeeyay muddo badan oo u badan finance accountants and audit badankood iyaga marka waxay audit committee-ga laga dhigaayo dadka waxa u leh ba shahaadooyinkaas haysta ama aqoontaas leba baa laga dhigaa audit committee-gu uu sii socdaa waxay ka hadlayaan shaqadiisa marka multiple choice questions ku iman karaa to monitor integrity of the financial statements as a per caseito integrity gooda bay bay ka hadlaan mal isku hadlayn karaa ay kala review garayaan companies internal financial controls internal controls ka waxa soo baara oo soo sameeya internal audit ka iyaguna maarti markii loo keeno internal audit report loo keeno oo weaknesses ki controls ka marka loo sheego way review garayaan recommendations bay soo saaraan waxa kan qodobka dambe waa to make recommendations to the board marka waxay leeyihiin waxyaalahaas for example appointment-iga ama reappointment-iga shirkadaha auditka oo external kaana way ka recommendation bay ka sameeyaan haddii laga qaadayo iyo haddii la dib loo shaqaaleysiinayo waxay kaloo approve gareeyaan shaqooyinkooda ugu waaweyn remuneration-ka oo auditka lacagta la siinayo iyo terms of engagement-iga wixii ay qaban lahaayeen uma sameeyaan laakiin way approve gareeyaan recommendation ay ka bixiyaan wuu socdaa audit committee-gii waqtigana waa na ayaa
soo koobayna hadii ilaah yiraahdo idinku auditka marka si akhriya topic ku xigaan fiirineyna audit committee waxa jirta marka halkan governance disclosure oo waxa weey wax kala ma aha heedaha waaweyn oo dan reportka auditka annual statementiga waxa ka horeeya wax la dhaho directors annual report oo qofka chief executive ka hadlayo qayb kale waxa jirta haddana oo governance-ga ay audit committee-gu qayb ay ka hadlayaan oo shaqadu ay soo qabteen bay ka hadlayaan iyo waxay soo arkeen qaybaha soo report-ka ka mid ah auditors-ku markay yimaadaan xisaabta markay fiiriyaan waxay akhriyaan wax kale oo ay soo qoreen da chief executive-ka iyo audit committee-ga waxay ka hubiyaan inay yihiin waxa kan consistency numbers-ka ay fiiriyaan inay is waafaqsan yihiin haday hadalka meesha ku qoran iyo xisaabtu haday wax message kala duwan gudbinayso auditors-ku waa inay ka hadlaan oo ay ku qoraan audit report-kooda. Okay, audit committee-gii waa ka gudbaynaa muxuu ahaayey governance disclosure scheme. Halkan waxay ka hadlayaan internal audit-kii iyo external audit-kii bay ka hadlayaan idinka akhrin doona. Intaas waxaan malaynayaa okay wuxuu halkan su'aalihii weeyey ku yaala quizkii halkan su'aal buu ku weydiinayaa for example su'aalaha multiple choice ka fiican isaga fiiriya haddaad audit waxa la if you carry out an audit for a company haddaad audit u samaysid company oo aad weli sharesna ku leedahay baa liidi waxaad jibinaysaa muxuu ahaayey ethical principleska mid kamid ah waa kee baa lagu marka ma integrity-ga ma objectivity-ga ma professional competence and you care ba mise confidentiality wey marka tan oo kale marka waxaa laga rabaa inaad ka jawaabtid su-aashii marka tan oo kale waxa waa b wey objective ma noqon kartid haddii aad wax ku leedahay meeshii marka su-aalahaasna idinka fiirin doona haddii ilaah yiraahdo waxaan marka kusoo maanta soo koobaynaa halkan labadaa buu ka badan ma samayn karno insha allah waxaan samaynayaa marka anugu hadda dib isugu noqonayaa khaladaad badan baa ardadii iyo technically waa jira inaan waxaan rabaa bal arrintaasaytuna bal xalliyo haddii ilaah yiraahdo casharkii maanta I hope inuu noo record garaynayay good hadhow ardadii maanta aan soo geli karin waxay ka dhageysan doonaan hadday u baahan yihiin casharka halkan waxaan kaloo weliba oo la ii sheegay in waxaa la ii sheegay in muxuu ahaa in sifa accountkiina lafirkiina aad geli kartaan oo laydiin fasaxay inaad TOT-gii iyo muxuu ahaa messages horumiya maaqa messages baa hadda ujeedaa okay I hope inaad khalada isan jirin slideska ma aragno okay and I hope hadda kulay dhammaaday wixii oo talooyina ama commentisa ii soo gudbiya ha accountka sipfa accountkiina waxaa la yidhi waxaa idinku jira material badan macalimiinta sipfa lafdigoodii casharadii ay bixinayeen videoyadii baa ku jira kaasna ka faa'iideysta waqtigan bishaan iyo inta ka hartay iyo bisha dambe labadaa bilood baan haysanaa aad ha loo dadaalo auditku su-aalaha multiple choice-ku yaryihiin su-aalaha kale oo qoraalka aba ardada ku adag laakiin markii aan waxaan buwaagta dhammayno haddii ilaah yiraahdo baan waxaan samayn doonaa revision badan haddii ilaah yiraahdo marka halkaasaan idinka tegayaa haddii hadda qof wax uu rabo waxaan maaragtay waxaan idin furayaa codka ma furi karo idinkaa furan karaa codka meeshiin codka ka furta haddaad rabtaan haddii aad wax su-aala ama wax kale aad ii sheegaysaan haddii kalena labo daqiiqo kadib haddii wax aan waayo dabaha commenti ah halkaasaan kala tegeyna haddii ilaah yiraahdo aad ba umahadsantahay waxaan waa mahadsantahay horta macalin aad ba umahadsantahay eer allah ku siiyo haddii waxbarashadii dib u dhacday maadaama uu problem jiro ma maqlaysaa macalin si fiican macalin waxaan rabay inaan ku
وحربينا كويديو هدي أي أي بودعة ما رتي problem كان ويمادي ملاقيها باين امتحان كده من الأول قديم مثل وقت اللي سو بودعة امتحان كده. ويسوجي ذي انعاتو طلضا سيتو ايان ودع عبدالغاد الرحمة حاشي ويلسو حريرين وحيكوية هذا كلا دورتا هو ها امتعان كي اندي بلوديغو ايان سيدي وقتي قادي مركا انا تلوان الويدي عن اي وحبين اندي بلوديغو لابا بلود ما حيسانا هدا رمتي وحلقي يا ابا شان ايتوان بري كدب ان لي راه وحي اسكفو دادان الهي هو ها شانس رجينا وعشرين نواتو وحد كره هدي لي يراه سبتمبر هدي بلودي سبتمبر بين اونيسا سبتمبر نو حل ربا اوغستو اني بلاوته ما دكره مرك ايدينكو ما دكره ادق اولي با فاينانشال ريبورتينغ ايدين بلاوته حدو امتحان ان كو تاغان يحي واخا وي بروبلم كلي كينيسا مرك انا وحن سو جيدني ان امتحان كسيسا لو دايو لبدان بلود وخي اردد ان قادم كان لو قبطو امتحان كلا غلو جون 3 هدي عليدمو انا هدي لو ذا باسنا خير هدي لو ذا باسي وينا القيب أنت أليس امتحان كيس كباستو قيبت كلانا مركز سبتمبر وريشت أي قشو ساسا هذول سلقرتي إن امتحان كسيس هذا اللي ودايو واحد يعدون ما نغان أسبوعي صار صعدة لكن هذا وحال لا أيم كور وحواي إن جون امتحان كسيس هو بلا هدي رايلا بروكريس تيستيكا معنا بروكريس تيستيكا إيو موغ موغا ما هل كان أكو قلينا qaab kiloogel la hawli markaan hadda book 4 kii dhameeyno baan ka hadleyna ma idinka account kiina ma idin ku jiraa progress testing ma aragtaan wa hawa fiidan fiirna wa arkaan progress testing mooga laakiin toos ma iyaga u qaadaya mise idinka daacadaan qaadi sikaala hadana waxay ahayd inaad timaadaan progress testing jaamacadda in lagu galo hal maalin ardayda intay wada fariistaan qof walba kan ku soo furto meesha ka galo markii aad gashaan oo 6:00 1 hour waay markaas aad u dhameysataan kadibna iyadoo inta PDF uu ka dhigaya PDF la qaado oo markaa flash lagu soo qaado macallinkii loo keeno lagiin soo saxo saasoo ah abdullahi tamaan ardaydu isu iman karaan hada maadaama ardaydu isu iman karaan oo la kala maqan yahay ma garanayn inay dhihi doonaan qofal markii guriga isagoo jooga hagalo markuu soo galo hadhow dhameeyay imtixaanka waqtigiisa ha soo barinti garayo macallinka tawkeen wa ma sidii maana adba ma sidii maasha wayahay magrib wanaagsan insha Allah en balbalmihi waa ku noqon doona bari iyo mid baan soo diray waxba isku qad انا سوى هذا جندون هدي الى هذا اوكي وال ثانك يو فيري ماتش مالين وادي ادو ما سنتي ما مالين وانا السلام السلام عليكم